وهجاج تنيو بشي فبراير مجرد الله سعانود يو ديغانا كالي اوكترسان قبل كسول وحا كتشري دقالة اوضحية دادك ديغان كا يعيد مدى سومالي لان دقالة داسي داد كود الى اللابو بقول وقف ايا كود انتاي سيدا اي شيغيان هولو دانا دا عافماتكا ديغان كا داد انتاسي كبادانا واي كودا وعمين قرامة دا مدير وحي شيغيسا ان داد كود الى اللابو بقول وكون وقف اي كبراكعين ولا داسي معلمه يقول دنبيي deganaasho aan caga ad ku taagnin ayaa jiray inkastoo dhila colaadeed iyo xisad ay taagan tahay sidoo kale gurmad ciidan ayaa labada dhinacba soo gaaraya magaalada Las Anod gabi ahaanba gacanta Soomaaliland kuma jirto dadka deegaanka ayaa gacanta ku haya Soomaaliland waxay maanta markale ku celiisay inay la dagaalamayso sida halka ay u dhigtay argagixiso Puntland ciidamo ka socda danab gorgor iyo haramacad dhamaan sheegashadaasi si madax banaan looma xaqiijin karo garaajada gobolka iyo dadka deegaankuna arintaasi waa ay beeninayaan dhinaca kale waxa soo kordhaysa in ay jirto waan ay wado Ethiopia oo ay doonayso in lagu joojiyo colaada wadahadalo ayaa ka dhacay Hargeysa iyo Garoowe kuwaasi oo ku aadan sidii colaada loo joojin lahaa imika xagee wax marayaan maxaa laga wada hadlay maxay tahay shuruudaha ay qabaan danka SSC ama garaajada gobolka Sool ee magaalada Las Anod si arimahaasi oo dhan aynu wax badan ugu ogaano waxa qadka magaalada Las Anod imika toos ugu jira garaad Muqtar garaad Cali oo kamid ah garaajada gobolka Sool ama deegaanada SSC garaad Muqtar waad ku mahadsantahay waqtigaaga waan kaaga mahadcelinayaa een dhowr su'aalood baan wax ka weydiin doonaa arintan iyo xaaladaha gobolka marka ugu horeysa waan wanti Ethiopia ay waday xagee mareysa een mowlid horta ma santaa adiga iyo intay dhageysanaysaa ama muqaalkan daawanaysaa waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh salaan kadib ee kolay anagu hadda waan bilaabantay ama wax la kala seexday ee oo dhacay oo ognahay ma jirto ee kulankaan shalay ku tagnay Garoowe wuxuu ahaa kulan aan qaabilnay ee ergadii ka socday dawladda Ethiopia iyaguna waxay fiirinayeen aragtidayada ku aadan xabad joojin iyo wadahadal sida xaajada lagu dhameyn lahaa inaan raali ka nahay wajiga ku suurtagali kartaba taanaguna waa soo dhaweynay inaan xabad joojin rabno in wadahadal ay suurtagal tahay oo aanan diideynin in nabad aanu doonayno una fadhino laakiinse waxa kaga aadan ama ay ku suurtagalaysan waa u sheegnay waa dareenkay ku aadan sidii taasi ay loo hirgelin lahaa taas oo ah in musabbiixii uu ka qaado ciidamadiisa ka jooga deegaankan aanu sheeganayno oo geeyo deegaan way iyaguna xabadooda naga soo gaarin anagana aan kaga nabad helayno iyaguna naga nabad helayaan taas ay ugu sokeyso magaalada oo kadibna xabad joojintaasi waa suurta gal weyna dhacaysaa wada hadalna marka waa iman karaya laakiin inta ka horeysa ay joogan deegaanadeeda dhishikoodii xabadooda soo gaariso oo shalayna ay madaafiicdoodu ay ku dhaawacday magaalada Las Anod saddex qof oo qofii dumar ahayd oo jeedkiisa ka maray oo hubiyaashii fleetkooda ku soo dhacay xalayna ku soo qaadeen magaalada xilli dambe dagaal Turiya deesaas uu soconaysa ilaa inta laga gaarsiinayo goob aan aysan dadkaygu ay kaga amni heli karayaan marka macnaheedu waxa weeye wadahadalku waa dhacay iyo dadaalka Ethiopia laakiin xabad joojinta ugu horeysay waxba kama hirgelin xabad joojinta waxay hirgeli kartaa marka lagu heshiiyo xabad joojin siiriga loo dhufto oo la yiraahdo saacadaas xabad joojinta bilaabmaysaa shuruudan way yeelanaysaa falkan waa loo gudbayaa marka haddana waxaan odhan karno kulankaygii qolada Ethiopia-ka aanu kula kulanay xabad joojin baan kasoo qaadanay ama heshiis baan kasoo galnay may jirin ahayd aan ahayn kulan ah in hadafkayga loo ogaado inay tan suurtagal tahay in kale marka talaabooyin kale xigi doona haday u gudbaan baa ay taasi iman kartaa laakiin sidii dagaalku maanta horeen u socday waa haddana uu socdaa waa garti waxaan u fahmay inaad shuruudinu tahay xabad joojintu waxay ku xirmi kartaa ama ku dhaqangeli kartaa in Soomaaliland ciidankeeda meel ka fog deegaanka adinku aad hadda ma taqaanaa sheegaysaan inaad maamushaan ay ka fogaadaan waa gartay maxay kaloo yihiin marka shuruudaha kale oo adinku aad qabtaan oo aad si leedihiin colaadaas ku joogsan kartaa marka laga tago xabad joojinta
والله في كلام وهذا حضر بكل من يسار نوع دون تاعه حاطه سيد الله وضع نولان لها تتكلم وضد سحقة وضد حدود وضع الله وضد سقرب سار له وضد أودو دسكاردو وضد حلو وضد وضاقان وضد سكود قرمان كرية دان كستر اسكسو غاري كرية سيد مرانكي يبدأ مكسيكا نقل مينو مورا إنو دير ببال لأني كان لحدي صياء هل كان غاري ميسو لكن سوف هذا الله مركز ده فرمي يعني وش قالوا والله نولان لها درس والله نقول لها نبض لقوا والله نولان لها دبت ما أنت نسوق قاعدي سيدي نسكت بوكسين لهاي بلب بدنا بجاري كرتا إن شاء الله سيالك كان ويجود بكرتا يا أحمد نمدي الصومالية يو وح والله وح والله يلاشيه مركز حضر كي ضد وش قالوا طبعا فرونت هاد ما بلعب كرتا يد لفت جيدو عدان حبيت شو كن قبل هيلين أضد كويس كلا بتبعدي واقرت طبعاً إثيوبيا والقري أنا أقول إلى كل دوان وما راح بنار بينه كهل أنا وأنو شيء جيسا إني جرين ووأنت إثيوبيا سومالي لأن واحد مقالنا إني لكل مين بده وينها مصبيه ضد بنا بروح لقيا من سؤال سويديان أو أه سومالي بعد دجال أنتي سومالي بعراد أسكنه حيسا ملواي سومالي كله أو أرنتان حل أورادسة محاكينا إثيوبيا in ay arintan soo gasho oo ay dhadhaxadis dad Soomaaliyeed oo culad iyo dagaal u dhaxeeyo arintaas sidee u aragtaa kolay daamaga horta erga noo timid oo nabadeen wada meelin karno ma la joojin karno aqligeeda la gaabana waxa la siinayaa oo inta logica dawlad inay dawlad kale soo gasho danaheeda gaarka ama hoose de waa fargelin تاسنا واحد عدان الله يهون ده جديد دولة دين الفدرال كا ومتحمينا هو يعي حسن الشيخ أي وجه الله أرين تاس نريد هذا أرين تاس برجلين من وقت هاي تانا إلى هذا المدعين بس هو أسرة قل حاجة المشكلة تاجن إيو حكى لوسن إيو حرير كأود حيا دولة دين الفدرال كا إيو مامل كارجيسة هنا يسمى أسرة قل كريبا دولة دين الفدرال كونا يلفتي قلو دقات كا اسميان oo delegation uu diran hargeysa iyo aagamba nalagana yaba deegaanka laftigooda ay ku socdaan inay u adeegsadaan dawladda Itoobiya oo iyaduna deegaankan saameyn weyn ku leh bal inay kala dab qaado kala waaga dawladda kale yeenay ku jiraan oo sida Mareykanka iyo kuwa kale oo Yurubiyaan ba ah laakiin sidoo kale waan hubaa hadii aysan dawladda federaalku aysan war muqtay ka ahayd ama aysan lug ku lahayn ama ogolaansho in ay soo saarto gashan wafti wufud sare oo heer sare ah in ay wadankan isku soo gali kar lahaayeen in ay fargelinta ku sameyn lahaayeen heerka kana wadanka dhexdiisa qalaasi ka jireen iyagu ay hormud ka noqdaan hadaysan haysan kalsooni ka socota dhanka federaal waa gartay garad dagaal ba xalay nacay sida sheegaysana Soomaaliland ba sheegtay in ku soo qaaday habeen horo kale waan maqalnay dagaal inuu dhacay welina xabajojin ma jirto dadba dhimanaya haddii Soomaaliland shuruudeedu ay tahay laas aanu ina ka talina adigkuna aad leedahay maye waa inaad oog tagtaan oo xabad ay isku joogsan karin 200 qof in ka badan ay dhimatay in ka badan dhaawacatay 200 kun oo qofna ay barakaceen shuruudaas labada dhinac oo geeska gees la kala taagan yahay wax aan hayn oo muuqda ma jiraan كل عن دورت حالتي لها وكان كريا حالك نفس بدن بيلها وصوابا ما كان دعوة تايل لها إلها بقى مشي كريو ومضى كله أو هو رئيس الدولة دين الفدرال كوي رفت كي دكالم بحكة قاطع صدق قل كده ينوى شفت عواصف تقل نما يتوبي هو عيدك سوتو ما أتلا هو عيدك سوتو oo arrintii demanta waxa duulanka lagu yahay waa umad Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed oo mas'uul ka yahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadiisu laakiin marka aan ku soo dhawaado aragtida labada aragtii kala duwan ee ah taageeso oo ah gacan biran ku qabanayna laascanood reer laascanood ay taagan yihiin absolutely illa kan noogu dambeeyo naga dhimanayo qadiyada waxaan ku taagnaanayna dadka dhulkana waa dhulkayaga waa deegaankayaga waa dhul Soomaaliyeed deegaan anagu noo yahay Soomaali waxaan ahayna kama ogolin taana aan kaga wadmeedaysanahay mid yar iyo mid weyn mid qurba jiro iyo mid joogaba inaan ku taagnaano gorgortana aan ka galeynin marka wax noqonaysa oo kiiro nala reerka u qaado waa garta waxa soo hadal qaaday dhowr jeer dawladda federaalka
iyo madaxweyne xasan sheekhu aad sheegtay in soomaaliya madaxweyne uu ka yahay laakiin soomaaliland sidaasi ma aaminsana waxay aaminsan tahay laas caano inay iyadu leedahay oo xuduudida ay tahay ingiriiskuna uu jeexay sida hadalka u dhigayso weliba ka fog dowladka garow ee leedahay waan joognaa marka hadiiba aysan jirinba wax la isku aaminsan yahay oo deegaanka iyo qadiyadda iyo dhulka ahba ma is leedahay meeshaas xalba ka soo socda كل حلقة كم أيمان يحبط يقرع عارديس ياس ولا كل عارتي دون ياي قفوا بحدونها أم سنادو لكن سيد واحد كل أم سنين هاي بحضر الله سوق عن كريا دوت بالوجه لا لا قص من كريا لكن سمر قرر ده دوت كوانين من دوتان دوت كوانين سر كل مكر دجان دوت كوانين يحبط ده يبشيكا كل عيا كتشوف سدان وين سبع عيدا كيس قاتو جيستو مش أنا كجاي من هلا إنه آه مش تبص كيس أي تاي أوك كنت من وحي كلام هذا لا دود ده أنا قمليه عند حدود دينه دود دود وين مرسنا يعني لكن سنة جانا يلا نعبرين أول أوران ده مدة ودي كرتان أنا قمنا دود يلا مرسنا هنا كنت نقدر هذا السنة مكان أوران الساعة نورين كنا قلدت شيء قلاد قلاد أنا صحن توسود وين هنا إلا هذا نوع تاجنا هاي ورا هذا نخدنا هاي سومالي كانت أنا قفطة ونو هيلية وظل مكان قفطة هذا أنا هدي لنا نظلم هنا يانا تنو هيلية ونا قفطة كنا نظلم هنا سومالي لأن ما أنت وركي جدا بيعيش صار صارتي أولي باش عالم المدين لو تلقى لي وحي شاكتي إن كن أسكري أو عيدما أو الشباب كترسن إني كده قالما يعني مقالة الله سعانو وحي كلو ليه ده هاي عيدن كي تركي يا مريكم كإساطة وبرين دانب هارا معد يو قرقر أيا كده قالما يا مقالة ده أو أي ليه ده هاي وليبا عيدن كاسي إن هوبكو دي يسراكيشو دي أيا جوغا ماشاس أدون كنو أتكو عيليني سان أرين تاسي محاد كي جوابي سا والله جاي هرت الدف كان واحد يهين بوي يهين وأنا اللي قرانا يا هنا يهين ومط صومالية ودقان كسر شيء ده قبيل كونال دولدر بانت يفقشني أرجع حسوا كمان قرانا يا يوحيالا كلا يشجع يا مصدق هي حكومة ديسو ده واحد نال نالمتها هي تي سجبا لا جوس مين أي سديتي سديدي ساقو راح صار موصل بالحوار هان مضحى أو كان كي سياد بره دولدي سي مسؤول سركاها كدي من أوت وكسر جوري وسر جوري ونصو هالجميع ونصو كعي ننوي هيري وقرب استاجو تركي سي ودجانة دي سي وهرجي سي ميت صدر لغو بيري أسنهم لكن سد دولدي كان كواح كل هذا وهرجي حيسو تحسين ما يشوفين قد يدي تركي سي ودجانة كي سي دت كيسة وكعي dadka lamaanta joogan laas aanan dabaatiyo kale musabbixii waxa aad inuu 10 ka qaato dawladdi hore la soo dagaalamay siyaad bare iyo wajeedii ugu adeegsan jirtay argagixisnimada maanta naadtee isagu inuu adeegsado waa khald anaga ama key sana ama key dhaqtara ama key sarkaala ama key askariya meel uu joogay ba waa saganimid kuwa waxa jooga ka yimid Australia kuwa waxa jooga askaro ka timid Qatar kuwa waxa jooga Mareykanka ka yimid oo ku soo toobartay mareenka soo toobareen marka hadii wax hore la yiraahdo dowlad kasto oo daanama deegaan kasto oo shanta qaaradood kamida way joogan laas aan oo sax waa dadkii soo wada heeyay gurmaday iyo hoban ugu soo garab istaagay qof kasta oo qayb u leeyahay inuu ka qayb qaato mid system iyo balki database noo sameeya mid askarta iyo booliska noo dhisa mid khatarta iyo balki neersada noo hagaajiya dhakasta bay leeyihiin marka hadda intaas oo dhan hadda ay tiraahdo jas qadiga soo aragtid duwan ba ama iga soo horjeedaaba ama aan muuso saacbin inaan ba waar gixiso dawas kamid nasiib daran kana kana fog xaqayda meesha taala wa garto waxba ka weydiin doona arintaas booliska ku saabsan iyo dhismaha laakiin magaalada Nascaano dagaal ba ka dhacay waxa adinku ku doodaysan in Soomaaliland ay madaafiic magaalada ku koracday dad xasuuqday dad laysay xafiiska qaramada midoobay xuquuqda aadanaha wuxuu leeyahay dambiyada dagaal wax u dhigma ayaa ka dhacay meeshaas hay'ado badan oo ay ka mid tahay MSF iyo hay'adaha caafimaadka waxay intaba ku doodayaan in adeegyada caafimaadka iyo gurmadka binaatinimada intaba ay tahay in aan la wax yeelayn lana hor istaagin hadii maxabiis la qabto oo la dilo waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin ka soo horjeeda xuquuqda bini'aadamka iyo dambiyada dagaalka adinku garaadadeena gobolka iyo dadka deegaankaba sida u xaqiijiseen in aynan ciidankiinu dhibaato sameynin oo maxabiis aan la dilin oo dhibaato iyo xadgudub kale aan la sameyn taas oo tawadeen mid iska wada wacdiyay
وانا كل هذا الني امرنا وقصي الني نقف كي قف حتى هدو حتى اوسن دعوة من اي سور ديبا يلا سور دويو كي دعوة من اساس الله او ضك كان وحي دينيا يا اسلام هام بين لقاء ادن وايدي قف محبوس كي حقوق قارو نقول لي هاي ميت في حقوق قارو نقول لي هاي ان انت حدود اصل دافن سكستو لو دغالم يو وين دعدي كو انت حق اس كسو جيداي كو دعوة مي او دعوة اي لو سو قادي او كسو لو سو دراي dhaawacii kale ee xaggeega oo dhaqtarka la geeyay lagu dhayay lagu daweeyay kadibna markii la dhayay baxnaanintoodii aan dib ugu celinay oo xurriyadoodii iyo deegaankoodii iyo gacan mas'uula oo toodiya aan ku wareejinay kamanaanan harin ilaa aan ku gaarsiinay dadkii ehelka u ahaa ay la gudbeen kuwa kale way jiraan oo haddaba xabsi ku xiran oo lagu daryeelo marka taas waxa maalay mid ila hadda deegaanka iyo dadka joogaaba iyo anaguba aanu runtii intii karaankayga aan meel wacan ka istaagnay walaal ma dhicin qof noo soo gacan galay ama magantayda noo soo noqday waayo dadka qofka xabsiga waa qof magan ku soo galay oo wax yar ka soo gaadhay insha Allah taana waxa rajaynayaa inaan saa wadno waa garti galad gabadhii aan joognaa magaalada maamul baa ka jiray adinku dibka doontaan ku qabtaan iyo dadka deegaanka ku qabeen oo tacdiya ka sheegteen laakiin gudoomiye gobol duq magaalo inkastoo duq magaalada iyo golaha deegaankuba ay hadlayaan oo sheegayaan inay hawshoodi wataan laakiin haddana xarumihii dawladda oo waxaan aragnay ciidankiina qaarkood ay ku dhex jiraan oo kale Soomaaliya waxa ka dhici jirtay markii isbeddel uu dhaco in dhibaato ay gaari jirtay hay'adaha dawladda ee maamulka marka magaalada dad badan baa ku noola inkastoo la qaxay dagaalna wali uu jiro colaadna wali ay jirto laakiin inaad samaysan maamul ciidanka laftigiisa kala dhex gala oo u noqdo nidaam oo dhibaato inaysan dhicin xarumihii dawladda iyo adeegyadii dawladda ee maamul waa loo baahan yahay markasta la ilaaliyo ma ku tala jirteen maxaasa ka qabateen arrintaas inaysan dhibaato soo gaarin iskuulladii saldhiggii xaruntii gobolka xaruntii degmada maamulkii isbeddel hadho laakiin inuu maamul uu shaqeynayo magaaladii ma ka fakaraysaan sida arrintaas oo kale مولد واز واز سؤال عن وعي كل والله الموضوع بدنا واحد وعي حد عرض هذا التاجن يو مجال تن شوي جدي قارن سيستم بعد شوي كبحي إن إيش هالك السوق قلنا فاكي ما مجابة إن عد كل كيف هذه ستو أو إيش كان قطف وضفرا يمد أهم ما ملاه هجا هالك كان يو ضد كان مركي جارس جاران بوش يدون يان سيدي عم كنت صارنا بيان كيجي نقدر نقصب بحي ده تندقان كقصب بحي bisha lixdeed bishii labaad lixdeedii waan ku cadeynay inaanu sameyn doono oo la isku raacay in la sameyn doono guddi hoggaamisa halgankan oo ka kooban 45 qof taasna insha Allah dhawaan baan jecelnahay in insha Allah si dhaqso ah inagu soo gabagabowdo oo aanu shaacino kuwaas oo xilkoodii iyo hadafkoodu ahaanayo sidii ugu dhiraan dhalin lahaayeen maamulka ku aadan deegaanada tan dhanka Taiba tan magaalada gudaheeda masuul kareynin in xaajadaas aan markiiba daboolno maamul waxa ka jiray local city council oo uu hoggaaminayo maayorka magaaladii markay joogtay Somaliland markay ka baxdayna annagana cid kale maanaan keenin doorasho kale lama qaban kuwii hore u joogay oo markii hore ku yimid codka shacabka ayaan annaguna ku taakiidinay kuna taageernay kuna garab istaagnay oon ku nidhi hawshii saad maanta horba haysan oo haysta oo wata wixii aad gargaar iyo kaalmo naga baahantay ama calaamad in kor imaadeen aan soo gaarsiiyo si aad ila bushkareyno way noo sheegeen ayagoon waa hawl galeen inay magaaladii nadaafadeed iyo xoolii baqtiye iyo ay ka qayb qaataan laakiin sameel baa qabad goobta timid oo ah xaqii booliskii deegaanka booliska joogi jiray ba waxa deegaanka soo jeeday waxay noqdeen tiro aad u yar oo 18 qof meelahaas wax laba tan ka yar wixii kale booliska meesha joogi jiray waxa noqday wax ka soo jeeday dagaalada qoyiga oo markii dagaalku qarxay kadibna dib u laabtay markii halka wax ka soo baxay gaab ah inaysan 18 ka ama tirada yar ee booliska ka soo hadhay maamulkii tagay inaysan ka feen kareynin aqbadda markii la soo gaarsiiyay waxaan abuurnay ciidan ama dad baan isku keenay aan u qaybinay deegaanka oo 300 oo askari ah inay iyagu markaa ay noqdaan inay u dhiraan dhariyaan lana shaqeeyaan maayorka iyo city councilka nidaamkoodiina loo dhisay saldhigyadii iyo xarib police stationadiina la soo celiyay gawaari la siiyey
iyagana hadda ilaa hadda dhowr kaabeen ugu dambeeyay rondooyinka iyo checkpoint-yada iyo amniga sugayay taas waxay noo buuxinaysaa inkastoo dagaalkii meesha ka socdo xabadihiin ugu dhacayaan in ayaguna weli sugaan amnigii magaalada gudaheeda oo meel kasta bulsha isku timaado dad ay isugu yimaadaan shaydaankan oo ka faa'iidaysan karaya khilaafkan oo dhici karaya laba qof oo isbeera ama dhalinyaro isku booda inay waxaas markiiba gacanta ku dhigaan oo magaalada xasiloonadeeda aysan marna gacanta ka bixin in sha allahna waa iyagana waa ku taageerayaa waana uga mahadinayaa xilkaa weyn ee runtii ay qaadeen iyo intii hawshaas kala shaqaysay ama dhiraandhirahaas u dejisay ugu horreeyay mudane xijaar oo hadda isaguna nala jooga howlahaas dejinta amniga iyo boliiskana runtii kaalin libaaxle nagala qaatay waa hagaag waa tahay garaad mukhtaar garaad cali oo magaalada lascaanood ku sugan oo qadka toos ugu jira ayuu ahaa garaad aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya waqtigaa waa mahadsan tahay mawliid adiga iyo inta dhegeysanaysana mar kale toan salaamaya fursadaas aadna waa kaaga mahadinaya wareysigaaga insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu aad baad u mahadsantahay garaad